dambeynna waxa uu macadku halkaasi shahaado sharaf ku maamusay marti sharaftii iyo maamulkii ka soo qayb galay waalidiinta haweenka dhalinyarada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan ka soo qayb galay aad iyo aad baad u mahadsantihiin isagoo waqtigu gaaban yahay hadal gaaban goorteed gaaban bay Soomaalidu tiraa insha Allah taala anu halkan wax kale uma soo istaagin managerkii gudoomiyihii macadka ayaa runtii ka sii hadlay waxyaalaha loo baahan yahay iyo waxyaalaha mataqaana warbixinta ku saabsan bareefadka insha Allah taala halkan anu waxaan u istaagay inaan ka gudoonsiino waxyaalaha nagu tala galnay insha Allah taala ardayda iyo qaybaha kale ee marti sharafta bartan timiday insha Allah taala marka koobaad waxaan bilaabi doonaa gudoonsiinta shahaadooyinka waxaana soo istaagi doona ugu horeyn maamulaha macadka mudane xasan cali ayaa soo istaagi doona hala soo cabeeyo maamulaha insha Allah taala maamuluhu wuxuu bixin doonaa uu gudoonsiin doonaa shahaado sharaf ugu tala galay marti sharafta qiimiga badan ee bartani ka soo qayb galay abka loo tumaarteeda waardeedii gabadha ugu horeey helayno wadada aynu ku socono sababtoo ah waxaynu u baahanaynaa gacmaha isqabsano waxaynu u baahanahay midnimo magaaladeenu way weynaatay saad ogtiin waa uga farxaysan markaad niraahdo magaaladeenu way weynaatay laakiin waa wada naxaysan markaan niraahdo magaalada koornaheega dooxa marka laga shisheeyo magaaladeeni kale rasmigi iyadoo way weynaatay haddaba farqi baa u dhaxeeya magaaladeenan iyo magaaladaas su'aashaan weydiinaya waxa weey waar maanta markaad ka faaruqdo dunidan aynu joogno ee aynu u guurno dunida rasmiga aakhirada rasmiga ee aynu hayno waxa la inagu saxsanay hal qof oo kamid ah dhalinyarada iyo odayaasha iyo waayeelka ka jooga bal mid kastaba is weydiiyo aniga maxaan bulshadeedii uga tagaya maxaa la igu soo xasuusanaya bari ka maalin markaan tago intee in leeg bal hadal hayn doona la igu xasuusan doona maxaa wanaageen ka tagi doona macallimiinteena ay dhex fadhiyaan meecaad shamsudiin ay waxa ugu qiimaha badan la ardayda barayaan adiga oo aqooyahan oo soo qalin jabiyay adiguna inaad fadhido oo aad miiska dusheeda xaafada dhexdeeda ka calaacasho lama baahna waa inaad tiraahdo anigu bulshadeeda maxaan ku kordhin doonaa intaanad oran anigu bulshadeeda maxay ii qabanaysaa waa inaad tiraahdo anigu bulshadeeda maxaan kordhin karaa marxabiya salaan diiran miisaaman oo magaale mudan waalidiinta leh marxabiya salaan diiran miisaaman oo magaale mudan maamulkeena leh marxabiya salaan diiran miisaaman oo magaale mudan macallimiinta leh marxabiya salaan diiran miisaaman oo magaale mudan jiilka baxay baale qalinka iyo qoraalka mustaqbalku wuxuu u sugnaaday kuwa aaminsan dheefta qalinka iyo qoraalka mustaqbalku wuxuu u sugnaaday kuwa aaminsan dheefta ay leedahay in waxaad bilaabato la dhameeyaa hal mid waan xasuusinayaa way fududahay in la qaato jaayiso balse way adag tahay intay sida ujeedadii loo qaatay laga dhabeeyaa hal xirfadaadu aqoontaadu haddii xirfad kugu leeyihiin waxba kuma taraso in mid ka mid ah filosofi yiraahdo Ralph Waldo Emerson ayaa wuxuu leeyahay haddaad wax qori karto qoraalkii hore ka fiican ama aad wax akhrin karto akhrintii hore ka fiican ama aad wax jeedin karto jeedintii hore ka fiican ama aad sameyn karto dadinka jiirka kaasoo uu sameyn jaarkaagu dabadeed gurigaaga aad ka dhigto meel magaalada ka baxsan dadku waxay ku qasban yihiin inay halkaa kugu yimaado ku dara networking ku dara graphic design-kii xirfadiina kobciyo